agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo horumarinta somalilan ayaa soo gebagabeeyey tartan ciyaareed bilihii ugu dambeeyey ka socday magaalo madaxda gobolkani cagaaran ee gabiilay, gaar ahaan garoonka weyn ee mo faarax ee magaaladani gabiilay. Ta ciyaareedkani oo ay kasoo qayb qaadanayeen kooxaha heerka saddexaad ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay maayarka caasimada gabiilay maxamed amiin cumar cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, iyo mas-uuliyiin kale. ciyaartani oo ahayd ciyaartii ugu dambeysay wareegga oo ay iskugu soo baxeen labadani kooxood ee ciyaarayay ayaa waxaa taageeraya labada kooxood ay soo bandhigeen taageero midba kooxda uu taageerayo ku dhiirigelinayo, kaasi oo ay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan oo wadatay akhlaaq iyo saaxiibtinimo, balse ficilka ciyaartoyga oo keliyii ka dhexeeyey, kaasi oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen awooddooda ciyaareed halkaasi oo ay guushi ku raacday kooxda kale ee Hilaac. waxaa qorshaha dowladda oo saad u jira inay qabato tartankii heerka koowaad ee kooxaha eelo 12 kooxooda xaggaasay siyaasadda wasaaradda iyo dhallinyarada ciyaaro ay tahay in dhammaan gobollada laga qabto tartanka eeda. waxaan maqnaad u mahadnaqanaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo hay-addan oo iska kaashaday markaa deeqlan iskugu jirta markaa dirisada iyo biladaha iyo labadii kooxood ee iskugu soo haray tartanka kooxda qaada waxaa la ydhahaa qalayo tartankana waa kooxaha heerka labaad ee sirobida runtii waxaa soo socday sirosida iyo sirobida waxaanu qaban doonaa hadii ilaahay raado halka eeda waxaan ku kala heleen koobkii ee kaalmaha labaad ama sirobida loo yaqaano. aad iyo aad waxaan halkan ugu ammaanayaa maayarka degmada oo mar walba dhiirigeliya dhallinyarada sida ay hartama ugu qaban lahaayeen amadoodaba u dhoweyno waftiga ka socda wasaaradda dhiiro ciyaaraha mudanaagaasiwe waxaa halkan ka socday tartanno ay dowladda hoose gabiilaha golaha deegaanku qabteen. tartankan waa tartankii heerka labaad, waxa hore u soo gabagaboobay tartankii heerka saddexaad oo labadii kooxood ee isugu soo baxay ciyaartii kama dambaysa ahaynta si loo dhiiri geliyo ay u soo gudbeen heerka labaad oy wareegan ku ciyaarayeen. runtii garoonkan rooga ah ay dhalinyartu leedahay iyo tartanadanba ujeedada ka dambaysa waxa weeye in dhalinyarta lagu dhiirigeliyo sports oo aynu sida ay siyaasadda xukuumadda ay waxa weeye ku dheehan inaynu dhalinyarta dhiirigelino haddaan nahay golaha deegaanka iyo wasaaraddaba waxa ku xigi doonaa sida hore loogu dhawaajiyey koobkan hadda la qabtay ee soo gabagabooway heerkii koowaad eeda oo labadan kooxoode maanta koobka isugu soo baxayna ay u gudbi doonaan heerka koowaad. kii heerka labaad oo muddo soo socday oo ay xukiyeen sida maqabatay dowladda hoose ee degmada gabeleed runtii aad ugu ammaanayno waxaanu galabta u nimi inaanu ka qayb qaadano runtii dhiirigelinta dhallinyaradan iyo ciyaartooygan ku ciyaarayay ee tartanka ugu socday. marka hore aad iyo aad baan uga mahad celinayaa baayalka iyo dowladda hoose gabiley iyo gobolka inay dhiirigeliyeen oo tartamo u qabteen oo tartan hore loo qabtay uu kani kii labaad yahay oo mid saddexaadna uu qorshaysan yahay oo guddigooda ah waxa weeye ciyaaro xagga kubadda cagta ah. aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. waxaan aaminsanaya arrintaasi inay tahay mid dhiirigelin mudan oo annagana nagu waajibinaysa runtii aanu qaybteeda ka qaadano. maxamed jamac fugaan aragga xorta star tv magaalada gabiley.